kef hadnugul hortii buu jabaataan isku sugu iyo jillow kama samaystaan nafluhu tiro wadaameeda jifo male qof kugu jowrfali oon jiidhku kaa celina marbuu noqon hankaago jilcaadi jawaabta jihadaa ka lumi garashadan hadaf jahaynayna halgan jiilba jiil uga tegay oo beriba meel joogay jenereeshinkii kala dhaxlana inuba jeer riixi jibba laguma meel marin karo iyo jiib danaysi ee juhdi baa la geliya qadiyadsoo jireenahaya waxaa calanka lagu joojiyaa ruuxi noo jar maantana fariintaan jimlayn ama idiin jeedin innagoo jawiga milicsan iyo jeerihiiyo moolka oo hubin jilaafada kufriga dheefna ina jiidan waa jaranjartaan saarannahay inaan ka jeexna adigoo dibnaha jiil kuleh oo jilifi kaa fuushay oo jeebku kaa madhan yahay oon jal iyo baad haysan jimatuuro cadowgaagu yuunjaaniska ahee jidkan kulul shaqadan joogtada iyo jabiskan sii muuqda jirdilka iyo jareexooyinka iyo iyo jeelashiiyo laynta jeesjeeska iyo cayda iyo jaaifada taagan waa inayna ina joojin oon loo jixan jixin jirid lagu kufana noqono iyo jamalkii baarayay iyo jii qarsoonoo mudda iyo jeerin qodaxdii oon cadho la wada jiraqsan oon dhabu jihaadna jirrabkaa dad maray yaa xornimo jaalla yaal hela ee waxaa nahay johoro dheemana iyo jiil karaamale ee jawigi iyo waqtigu waa isbedeli maanta jaamka ayaa ha jilcina dulmigu waynu jabin oo jirbaadi inta calanka jawdheerta iyo jiingadaha saaran lagu xidhi bir joog sare leh ee jidadka laadlaadi ee u shacbigan jeelan ee jecel damaashaadi ee juuca laga maydhan iyo jeermiski iyo daalka inaan jala butaynoon ma aha jiif u mahoonaaye jihaad baa inagu waajiba iyo jeeni qaar gobay ha jilcina dulmiga waynu jibin oo jirbaadi halganka intii lagu jiro een horay usii jeedno een nahay jeglaha geediga ama jidka ahayno een jaba cagaar loon degniya juuq caleen badan leh inta awrta lagu joojin aan juuq ku odhanayn kolba koox jawaasiisa oo jaadad faraweyna oo kula jinsiya baa jirta oo jiil lasoo odhana jilayaasha noocaasa ee qaari nala jiibin waa in ee raba inay ina jimdhaan oo jug ina siiyo waa inaan niyada looga jixin lana jirdiidahay jiridaa ku faran meel cidlaa kii janjeersama ee qof waliba intuu kuu jiro yaad jeel ka dhigatahay ha jilcina jir baadi'i nasriya oo xaqaan jabin jahaadaay xubnaha jowxo waa jiil karaamaa.